بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد وناكسن وحنوغوهم بلينا يا دمان أمد الصومالي ملك استيجوغان مناسبة دام بركيسان عيد الفطر. الله وحن كبرينا إنو نغا أقبله صون كان عبادة دي وناكسنيد أينو قدني إنتي لوجري بشي بركيسنيد رمضان مناسبة دام فرحدة له عيد الفطر. وحان كبورنينا موادين كسته او صماليد انو قعان كجيستو فرحاد قلينتا داد كينا تباليسان كشاقينتا دان تقود او امنو ووهر ريو من نمادا ايوه وذي جيرك كواس او دمان تود تيرارو اح واجباتك دينت اسلانك ولاليال وحان اذن حسوسينينا ان فرحاد دان مالماهان باراكيسان ايدا inaynu si gaar ah ugu baraarugsanaano halista caafimaad ee dalkeena ku heeran ee uu sababay cudurkan COVID-19 oo ah mid aan yareyn oo inooga baahan dhammaan inaan u istaagno la shaqeynta laamaha caafimaadka si buuxdana ugu hoggaansanno talooyinka iyo awaamiirta caafimaadka ee lagu ilaalinayo caafimaadka bulshadeena. Waxaan ku bogaadinayaa shacabka Soomaaliyeed sida wanaagsan ay ugu dulqaateen bandowgii lagu soo rogay dalka oo lagu xakameynayay cudurkan safmarka ah iyadoo lagu guda jiray bishii barakeysneed ee soonka oo sida caadiga ah uu kordho culayska nololeed. Munaasabadan ciidda ah waxaan si gaar ah aan rabaa inaan ugu hambalyeeyo ciidamadeenna qalabka sida ee geesiyaasha ah oo har iyo habeenba u taagan difaaca dadka iyo dalka, anigoo ku bogaadinaya dadaalka muuqda ay ku dardargeliyeen amniga iyo nabadeynta ama nabadgelyada intii lagu jiray ama lagu guda jiray bishii barakeysneyd. Ugu dambeyntii waxaan eebba ka baryaynaa inuu ciidan ciideeda inuu gaarsiiyo dalkeenna oo nabad iyo barwaaqo ah, kuna sii tallaabsada جيتك هورمارك. عيد وناكسن والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.